afarta daamood boona sagana qabyaalada kuma joogno afarta daamood boodoodi baan ku taagnay meesha dadka in loo shaqeeyo baan isku raacsanay sidaan u halganay nolooma xusin nolooma yeelin abaalmarina lama siin shahaad sharafna lama siin way ka maqantay meesha way intaasoo quraana qancinlay afarta kaanta rool annaga iyo ciidanku waanu taagnay waan soo duwanay gaadhi shaqo tagay iyo gaadhi meel kale tagay toona ma jirto waxaanu leenahay dadka awl oran anagu dabdamis baanu ahayn imikana waanu ahayn aanu guddi baanno culayskan iyo dhibkan u adkaysanna laakiin gaadiidkan waxa weeyaan markuu qofku waajibkiisa garto dhiirigelin buu baahan soomaalina gaadiidkan bay leedahay tay abaaraha kaga soo baxday maanta ay dhaaminaysana gaadiidkan buuha taa ay ku baktiisana kanun buuha dowladda deemada dabdamisyada kuwa cascasun bay dee taqaanaaye shidaal ku shubaysay kuwa cadcadee aan la ku wadanay anagu wadano dee ciidana shidaal kuma shubin maxaa idin heleen lama odhanin qaar dhacay baa jiray oo weshish lagu soo qaaday oo la toosiyey qaar guryo ku soo dumeen baa jiray oo garaafooyin badan gaadheen dabadaa habeenaya labadaa maalmood waanu ku dhiirnuun biyo biyihii waaheen ka baxay dooxay raaceen ha raaceene waxaa laga fikerayay gaadhiga casaaya dabdamiskaaba biyo goostay iyo shidaalkiibuu goostay kan isaga biyaha ku shubayaba inuu shidaal goostay iyo inuu biyo goostay in war lagama hayn waddo kasta oo 12 mitir ahayd way xidhantay 5 mitir baa ka nool oo gaari maro xiriiriyaad baa taalla dhagax baa yaalla xiridigaa kalaa taalla balaayo islaami ku riixin baa taalla bishiiba 2 waddo ama 3 waddo gredherta waaxdu ha noo mariso cagafta ha mariso waddooyinka ha la furo dadkana waxaan leeyahay ninkii weligii reer hebel idin sheegi jiray maydaanka ma ilbaxay ayaan dadka leeyahay guddida booyadlayaasha magaalada hargeysa caasimadda somaliland ayaa ka cawday in dowladdu ka masuugtay doorkay ku lahaayeen gurmadkii suuqa waaheen guddida booyadlayaasha waraabiya caasimadda somaliland ayaa ku dooday in loo mahad celiyay cid kastoo door ku lahayd gurmadka suuqa waaheen balse iyaga la yska indhatiray mulkiilayaasha iyo darawallada booyadaha ayaa intaas ku daray inay iyagu isxilqaan ku shaqaynayeen balse ay ka xumaadeen in la dafiray wanaagoodii iyo dadaalkii nafurnimada lahaa ay shacabkooda ugu sameeyeen waana kuwan iyagoo arrimahaasi si dareen loogu hadlayaa waxaa dhacday ayaamo dhoweyto dee masiiba magaalada dhexdeedii ka dhacday dabkaa kacay deebcadlihii iyo waaheen wuu baabiyey waxa aanu nidhi war magaaladii dee way gubatay gaadhi biyo shubi karaa ma jirto afarta kaantarool annaga iyo ciidanku waanu taagnay waan soo duwanay gaadhi shaqo tagay iyo gaadhi meel kale tagay toona ma jirto waxaanu yaro maqalay qaar baa shidaal iyo wax ka hadlay annaga waxba shidaal la cidinamaysiine waxaanu leenahay dadka awl oran anagu dabdamis baanu ahayn imikana waanu ahayn waxa weeyaan cid kale oo meesha gaadiidkayga wax sheegan karta iyo dee shaqadooda toona ma jirto gaadiidkaygu iskiibuu u shaqeeyey nina yaanu odhanin meel baa naafta ugu shubaayo taas waxaan leenahay waa mabnuuc may dhicin sababka sidan u xakamaynaynaa maaha markii koowaad awl horeba waxaanu ahayn dabdamisyadii magaalada markuu guri gubto dabdamiska wuxuu ugu yimaadaa 4 boodood ama 5 boodood oo baktiinaya oo ama baktiiyey ama u baktiin ku dhow waxaanu leenahay howlwadeennada shaqawadeennada waxa weeyaan booyaduhu way mahadsan yihiin gaadiidkayaga iyo anagoo maamulkiya waan u mahadnaqaynaa waxaan u leenahay si fiican dadkiina ugu shaqeeya maalina in dabdamis ahaan kuwa iyaga loo isticmaalo maalina inay yar kantarool ku urursado ma dhacayso taas taa annagaan ogoleyn ma dhacayso annagii dowladda annagaa sideeda gacantaan isula tegaynaa marka taasaanu leenahay waanaynu garab taaganay horta waxaanu gaadiid guddida gaadiidka booyadleyda gobolka marada jeex nidaamkii gubashada haddaad wax laga weydiisay nidaamkii gubashada waxaan uga qayb galay marka loo eego bulshada oo waajibkayga aanan ku faanin 100 kiiba 100 nacamtii sidii kubeegnaanta ama qofku waajibkiisa garanaya waajibkiisa uga soo bixilaa sidii ugu wanaagsanayd bay booyaduhu u hawlgaleen waanaanu ugu mahadnaqaynaa gaadiidleyda booyadaha taasoonu kiina la soo hadlaba ku dhiiri gelin oon lahayn qof ouna ha damqanin qof ouna waxa eeg ayagoo gaadiid ku dhaawacmay ku khasaare ku gaadhay qof ama dhib kumay soo noqon dowladda oo maayo odhan fiilbaa ku soo noqday gaadiid booyadaha ka soo noqday ma jirto qofka iska wax iska sheeg sheegtaa kuma hadlayo afkayga waxaanoona ku qabnana maa wax kalooonu kaga doonino ama cid dowladda ama gaadiid ku culaysinaynaana ma jiro
waxyeelada naga soo gaadhay waa dhowr waxyeelo kale gidsan gaadiid ba ku dhaawacmay gaadiid ba guriyo ku soo dumeen oo imka qaybo burbursan tool geerishada kula tacaala qaar ba dhacay aan hawlahaas naga soo gaadhay sidaanu anagu xuska xaga Ilaahay baan horta muhiimada aanu ku yeeyay bulshadeedaanu ugu tala galay xus gaar ahaan oo naxanti kii aan munaasib ku ahaayeen gaadiidkan magaan ugu dibaan noo culayskan iyo dhibkan waad kaysanna laakiin gaadiidkan waxa weeyaan marku qofku waajibkiisa garto dhirigelin buu baahan yaa oo gaadiid leeyd dhirigelin ayaan ku haboonayd yaa laakiin may helin laakiin kuwa gaadiida kuwa ku moraal jabay iyo kuwa qalbi jabay iyo niyad jabay midna inay noqdaan ma horena dabdamis kan oo jiray ee guriyaha baqtay jiray gaadiidka boodu imikana ayaga u diyaara eelashaanu aroorna 4tan iyo 5 km 4tan iyo 6 km een 4tan baa adigu yar laaste oo biyoogan u dhaafnay waliba ceel yar adaga sidaa qolada hore sheegtay isla markii dabka la arkay horta aan gurmad kan bilownaa anagu ilaa iyo 4tii galmeed dambe buuydu way waday laba sheegay too hawaata id waliba way arkayse inuu soo rogmaday inta gaari 10 litir lagu shubay iyo gaari cil laga bixiyay midna ma jirin een gaari baa 3 ku shubay oo badankooda 3 lagu ku shubay inta kala mid labiyo halba way ku shubtay taas waa Ilaahay mahadii Soomaaliyeena gaadiid kan bay leedahay ta abaaraha kaga soo baxday maanta ay dhaaminaysina gaadiid kan buuha ta ay ku baqtiisana kan buuha laakiin hadana waxad moodaa dawladdu inaanay ogeyn wali booyadahan xaqoodii aanay helin wayaan waxaan sheegayaa xuskii halkan aanu ka sidaan u halganay nolooma xusin nolooma yeelin abaalmarinna lama siin shahaad sharafna lama siin way ka maqantay meesha wayaan intaasoo quraan qancinlay bitana dareg baad tahay qaalay nin ragna xurmo xurmadii dawladdan aanu ku lahayn may marin meeshii waan sii ka sugayna saddex nin baan aanu halkan ka salaamayaa una mahad celinaya Ilaahay baa mahad hore leh saddexdaan nin aanugu halkan uga mahad celinayaa ugu horeyn waa madaxweynaha si fiican buu yeelay habeenkii mar baan soo wada galay meesha wasiirka daaxilka iyo maayir cid kale oo halkan hawl weyn waa laga geystay iyo baarlamaanka golaha deegaanka cid walba way ka shaqeysay marka anigu markaan ahay guddidii madaxda sidii aanu meeshan ugu dhimanay lacagtayadii aan ugu bixinay aanu u hawl galay maanaan doonin anagu lacag uma lihin maan qaano laakiin maana arag cid madaxa haddana ma doonayno oona tiri bal hadda maxaa idinka soo gaaray maanta idinka horteed maana arag ugu soo booqday xafiiska dadkii Ilaahay meesha masiibada kuga kiciyeena waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay horta ka caawilo annaka badde xaq baa naga maqan oo hantidayadii iyo lacagteedii iyo awood wixiiana lahaynba dee waxaan ku xasitinimay jirna dee habeenkii oo dhan iyo maalintii laba maalmood isku xiga dee waan shaqeynayno biyo waa ku haynayn cidna waad mahadsantahayna ma oran cidna maana waxba kaga doonahayna dee Ilaahay dirti baan ugu shaqeynayna dadkayga shacabka ah dee gurtay magalaansa dawladdu dee maala dabdamaysada kuwa cascas un bay dee taqaanaa shidaal ku shubaysay kuwa cadcade aanla ku wadanay anagu wadano dee cidna shidaal kuma shubin maxaa idin heleen lama oranin qaar dhacay baa jiray oo weesh lagu soo qaaday oo la toosiyey qaar guryo ku soo dumeen baa jiray oo garaafooyin badan gaadheen qaar taayiradii oo meesha kaga fado fadhiisteen baa jiray cidna dee waad mahadsantahayna lama oranin yaa annagunbaa dee wax iyaga isu qabnay garaas wax kale dee kamaanaan doonahayn dowladde laakiin deena amba naga warhaysaanbo ay tiraahday ilaabaytistahay dee wixii aanu qabanay noo ogaato waanu yaro jeclay madaxdu dee naga warhayso ay tiraahdo ilaabaytistahay dee nima kaana dabdamiska kamid ahaa amba dee mar hore baa anagu ahaa diyaar u ahayn dabdamiska in dalkayga meesha gubatay aanu baqtayno haddana kani dee wuxuu ahaa wax xad ka baxa oo waaliyaho wax dee laga sheekeyn kara ma ahayn duux ugu rogmaday biyihii aanu ku shubnay gaari aan 3 lawr ku shubnay ba 2 lawr aan ku shubnay uu yaraa anagu ka booyada ahaan
لبا مالمود يا هبين بن كوشري ماشا لبا هبين يا لبا مالمود وان كودر نوديو بي وهان كبا حيطو حي راعي هالراعي انا واحد لقى فكري قاعدين عصاية تبدأ مسكاة بيو قوستيو يشدال كيبو قوست كان يسكا بيو كوشو بيو ينو شدال قوستيو بيو قوستيو ور لقى مهين لومي ايقين با تاوحن لان هاي دولة hawla macaamilaan sida ay gaadiidka dhaawac sida ama dabdamiska sida wadada lagu banayo gaadiidka biyaha wadada lagu ilaaliyo oo loo ixtiraamo si gaar ah waxaan maayirka amaan ugu sii jeedinaynaa oo aad iyo aad uga mahadnaqayna labadii koone wadooyinka hayna dhibay ee kontrolada ka sokeeyay wax badan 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 buu ka qabtay wax badan buu ka qabtay imka waxa weeye waxa haray baa iska koobba maayir waxaan ku raacinaynaa aan ku sii darsanaynaa intaas oo aan doonayna inaad waaxaha amar noogu bixiso way 4 6 8 waaxooda magaalada wada kasta oo 12 mitir ahayd oo xidanta 5 mitir baa ka nool oo gaari maro xiriiriyad baa taala dhagax baa yaala xiriidiga kala taala balaay islaam ku riixin baa taala bishiiba bishiiba laba wado ama saddex wado greaderta waaxdu ha noo mariso cagafta ha mariso wadooyinka ha la furo biyihii buuraha ka soo dhacay waxa dhulka u jeexeen wadadii baa la yareeyay oo drainage laga dhigay biyi ballaaran lahaa si ballaaran u bixi lahaa baa si yar oo dhuuban u baxay dabadeed waxay noqotay in ummadii qayb jeexaan wadadii jeexaan dhulkii jeexaan wixii wad jeexaan hawsha laami ka dhigmay ay kuma lihiin awoodeedu hayno timaad insha Allah laakiin intii laamida ino imana soo cagaf yaa u dir iskorooyinka u dir dhagaxa wadooyinka yaala ka faa'iideysto wax ku dhista taana maayir koon ku oosanayna wax la inay wadooyinka waxa amar naga sii in bishiiba laba wado ama saddex wado oo ilaa koona la furo in tan suuqa waa in aan ku soo noqdo gaadiidkii wixaan gurman karayna waa gurmanay laakiin taa sidii loo ilaalinayay gaariga casaanka gaariga cadaanka looma ilaalinay hadduu dabka ku gubto iyo hadduu dhaco muxuu qabaa biyaha shub mooyaane maxaad qabtaa muu lahayn habeenkii waan joogay anigu goobtan joogay labadii habeenii baan ka tegey dabdamisku shidaalka uu goosto shidaalkooda waa la doonaa waa la doonaa laakiin booyadaha booyadaha qaybtii goostay lama oran maxaa idinka goostay maxaa idinka goostay lama oran in la yiraahdo bay ahayd markii dambe xataa markii hore aadii hawl lagu jiray dee markii dambe wax weyn maaliyadda la helay adduunka maaliyadda soo shubay war maxaa booyada idinka goostay maxaa baabuur dhibaatadii soo gaadhay in loo yiraahdo way fiican tahay imma kana wixii wax weeyaan saxaafad kaga wada hadli mayna wixii cabashooyin iyo wixii hadala fadhi baan jecelnahay inaan isugu nimaadno dawladda xiga dawlad hoosaba sidii wanaagsanayd wada shaqayn jirnay inaan sideedii wanaagsanayd wada shaqayno marnaba dhibaato ma jirto waxaan loo shaqaynayaa waa ummadan jilicsan weeyey iyo waxa weeye dhinac ayaga ummadda waa ka ilaalinaya waa dhowrinaa iyaduna dhinaciina ka dhowra oo waxa weeyaan xadaafiirta saxaafadda ka dhex socotana waxa laga qabto ka dawlad ahaan 200 ee jiif caaqila waxa laga qabtay oday beeleed ee wuxuun ku hadlayaa dadkay xumaynayaan shacabkay xumaynayaan qabyaalad bay abuurayaan qabyaaladuna kuma fiicin afarta daamood boona saganimay qabyaalada kuma joogin afarta daamood boodoodii baan ku taagnay meesha dadka in loo shaqeeyo baan isku raacsanay ninkii wax kale ku hadlayay isaga dambaabay dawladda waxa leeyahay dadka iyo dawladba isku xidhnaada dhixdiinayaan furfur ku imani iyo qabyaalada imani ninkii qabyaaladoodana inaga xidha jeelasha inooga dira qabyaaladu dadka wadankay duminaysaa waxa ma dhaqayso dadkana waxaan leeyahay ninkii weligii reer habeenay idin sheegtay meedan ka meel baxay ayaan dadka leeyahay maxamed faarax bile telefishinka cba hargeysa